بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiideeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Jubbaland falkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabadiida ah oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sportska intii dhimata Allah u naxariisto inta dhaawacana Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo. waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed marna nama niyad jabinayaan qolooyinka nabadiidka ah waana inaan feejignaanaa xilli doorasho ayaa lagu jiraa waa inaan aad u taxadarnaa kana hortagnaa shacabka Soomaaliyeedna ay meel kasta ay joogaan ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago. midda labaad aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxa way safarkaygii oo hadda alxamdulillah Ilaahay soo nabad celiyay. safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GBE Global Education Partnership oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacan siinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay, qayb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsan oo naloogu soo dhaweeyay wayna na garab istaageen. sanooyinka soo socotana waa u codaynay inay na garab istaagaan, annagana aan wixii gacanteena aan ku garab istaagno waan u gacan taagnay. si wanaagsanna uu ku soo dhamaaday. waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra'iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga, guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay oo waxaan isku afgaranay in wax kasta oo uga baahano oo macquul ah ay hore noola garab istaagnaayeen haddana ay dadaalkoodii sii labalaabayaan. waan isku soo afgaranay, isku soo wada duub shirka. safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay alxamdulillah. waxaan rabaa halkan inaan uga cudur daaro jaaliyadda UK. runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabadda COVID-ka oo ay jireen COVID-ka cudurkan oo iga ogolaan waayay inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restrictionka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. marka uga cudur daaraya insha Allah mar kale waan isku soo noqonaynaa. sidoo kale shacabka Soomaaliyeed sida alla socotaan doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday sanadkii way ku bilaabeen. insha Allah dowlad goboleedyada kalena sida alla socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. waqtigan waa cariiri, qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhaxda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshaan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisu saas inoogu dhammaato insha Allah.